sirta media media udeel waxa daawanaysan warka sirta media hadii aad daawaday ku cusubtahay channelkeena subscribe ino saaro kamid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo followinka aan soo gudbino markan hadii aynu eegno Fahd Yasiin oo xusul duubaya in doorashada kursiga beeshiisu ay leedahay isla markaana yeela magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidii loogu soo wareejin lahaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan xasaasi ah shalay inta uusan ka duulin Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu kula yeeshay hoteelka Dikale ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee Cabdulle Ciismaan ee Cadde ee magaalada Muqdisho macluumaad ay sirta media heshay ayaa tibaaxaya in kulankan uu dhacay ka hor inta uusan Cali Guudlaw uu ambabixin magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle wararka ayaana waxa ay sheegayaan in kulanka Fahd Yasiin iyo Guudlaw uu ahaa mid qarsoodi ah oo albaabada ay u xirnaayeen oo xataa loo diiday in qolka ay galaan ilaalada gaarka ee shakhsiyaadkan ammaankooda sugaya arrimaha Fahd Yasiin uu kala hadlay Guudlaw ayaa waxaa ka mid ah kursiga golaha shacabka ee uu doonayo inuu ku fariisto deegaan doorashadiisu ay tahay Baladweyn sidii looga soo rari lahaa isla markaana loo keeni lahaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiyay Faarax Abduqaadir oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud isla markaana kana Fahd Yasiin qilaaf xoogan oo kala dhaxeeyo farmaajii Fahd Yasiin waqti badan ay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa Faarax Sheikh Abduqaadir Fahd Yasiin ayaa u xusul duubaya in kursigaasi gabi ahaanba Baladweyn laga soo raro si uu ugu guuleysto isla markaana meeshaasi uga baxo Faarax Sheikh Abduqaadir oo beesha kursiga leh aad ugu qanacsan tahay hab maamulkiisa sidoo kale Cali Guudlaw ayaa madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha waqti uu ka maaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Fahd Yasiin ayaa tan iyo markii uu ku fashilmay isku daygii afgembigii 27-kii December lagu doonayay in lagula wareego xafiiska ra'iisul wasaare Roble ee kan golaha wasiirada wuxuu haatan wadaa olole kale oo ka duwan midkaasi isla markaana uu ku doonayo in isaga iyo kooxdiisa ay ku soo baxaan si Farmaajo mar kale u soo laabto ay uga guuleystaan xubnaha midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Roble oo dadaal ku bixinaya in doorashada noqoto mid lagu kalsoonaan karo kooxda Farmaajo hagardaamada ay doonayaan uu ka hortago. Daawadeel waxaa daawanaysan qaybaha hore warka sirta media markan hadii aynu eegno gudiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyay 12 kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo dhawaan lagu dooran doono magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Kuraasta la shaaciyo kala hob eber eber shan, hob eber 24, hob eber 33, hob eber 52, hob eber 70, hob eber 88, hob eber 97, hob eber 98, hob 106, hob 115, hob 140 ayaa dhammaantoodu ah kuraas la qorsheeyay in doorashadoodu lagu qabto magaalada Jowhar. Guddiga ayaa weli shaacin wax kuraas oo ka mid ah 25 kursi ee la qorsheeyay in lagu qabto doorashadooda magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aysan weli caddayn haddii halkaasi doorasho ay ka dhici karto iyo haddii kaleba. Guddiga ayaa dhanka kale dib u dhigay shaacinta 2 kursi oo ka mid ah 13 kursi ee yaala magaalada Jowhar kuwaas oo ay ka taagan tahay xisad laga cabsi qabayn dagaal ay isku rogto. Labada kursi ee dib loo dhigay ayaa kala ah 141 oo hadda uu ku fadhiyo iyo wasiirkii hore amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo 146 oo ku fadhiya wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur. 146 ayaa la rumaysan yahay in Cabdullaahi Maxamed Nuur uga tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo la sheegay in beeshiisu kursigaasi ay siisay. Labadan kursi ayaa waxay ka dhexeeyaan beesha Suul Harti laakiin waxaa ku fadhiya laba xildhibaan oo isku jufo hoose taasi oo shuxugan ay ka qabaan jufooyinka kale ee kursigani. Wax kale xiisadda ka taagan kuraastan ayaa weli xal laga gaarin waxayna taasi sababtay in maamulka Hirshabeelle garaan guddiga doorashooyinka ay dib u dhigaan doorashada kuraastan. Jufooyinka ka cabanaya in labadan kursi ee hob 141 iyo 146 ay qaadatay hal jufo ay wacad ku martay inaysan ka tanaasuli doonin waxayna ka digeen in dagaal uu ka dhaco magaalada Jowhar haddii aan cabashadu
dowladdu wax laga qaban taasi oo maamulku Hirshabelle Cabsi xoogan ku beertay isla markana ilaa xal laga gaarayo dib loo dhigay kuraasta doorashadooda. Markan hadii aynu eegno dhanka Puntland, xaaladda amniga deegaanka Puntland ayaa xilligan waxa laga muujinayaa rajxumo aad u weyn kadib markii ay guuldareysteen halkii laga dhaxwaday Saciid Cabdullaahi Dani iyo reer Diano. ولاعي والول بان اياه ريه هل كيكو بيشوبان دون توح على الدا امنيه دولد قبلتك بونتلان واه متك وقوفة عوين ما مولادة دالك كجرى مركة لغي مادة سومالي لان او يدو كالله ريقوني سكتاك اكو دواغذي وحا كلا تغيدا ماان مسولين تي حال كورا دين ايه قلافك كده شقع عنك هذا الكعيدة مادة بياسفت بونتلان واه عيدا وونكن لدقالان كورو كالشباب هو صلبا تنكي سنة قدن بيه قعانتكو هايين قويس كرير ديانو المديانو اهل دولة سعيد عبدالله داني ايا ديرين اقبلان حلك غاديستي وداني كل سمياء قاسمي بيا سافتا بنتلان محمود عثمان ديانو يقونا اقلان شاح حلك غاديستا حجاو قدقاي ان داني وبحيو دغاليه كقالير هر ديانو دسمها يقلبين تعيدا كاسي ووانتي لقد حوذي يقي سعيد عبدالله داني او قول دريستا يا كنتي ان فريسيمو هرلا اي بيا سافتا بنتلان كاسمي ستو مقلادة بوساس تاسو شعبكي كونو لا مغالادة بادن كودو اي براكاكو جوغان دولاد كان مغالادة سي داني ايا اسنا حالكي كليا واركا حبادو قرا ما داما اي قول دريستان ووانتي اساق اي ارهر ديانا لغد دحوذي وحانا لسو هرديغ ايدا مدي درويشتا بنتلان اي جوغي بوساسو وحانا عبسيدا حيصد سو عزبوناتي اي هرسا دين اي براكاعان دادكي فرقوترسكا اها اي كسو نغضي اغالادو دا مالمها سو سعودا يا لسادالين يا إن مغالادة بوساسو أي سكوفر ساران عيدا مادا كالتابع سن رير ديانا يسيدو كلمة دحوينة حكومة دا بونتلان سعيد عبدالله داني لغمانا هردعي كارو عيدا كوغو ليسان دون تاقع عنكو هينتا مغالادة سي أو هالكا يبيا سفتا بونتلان أي كل ييهين سلديقو دو أغوين بونتلان فرما تايا فرصد وين كيلا غلاف كاكتاقن مغالادة بوساسو إساقونا تاقيري سوغو جرتا دقالي عيدا سي غوسان يا سعيد عبد الله الدنيا وكوريميد دم عيسى دولد خضر يا سيدو كلا سامين وين كل الدقال كجرا مقلده بوساسو يدونا قرب سينا يساقو يسكر هير ديانا ما داما فرماتشو أمري إن قرب استاق بوحد الله سميو قو يسكر هير ديانا ما داما الدقال أذاقي كل جران سعيد عبد الله الدني إمارات كايا دنكو دا قرب سينا يا سعيد عبد الله الدني دقال كو لقل ايو بي اي سفتا بنتلان سيقع عانتو وقودigo أود بي اي سفتا بنتلان تاسو قرب xoogan ay ku siinayso dawladda Imaraadka Carabta lama oga halka wuxuu noqon doono balse cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Daawadeel waxa daawanaysan warka sirta media hadii aad daawada ku cusubtahay channel-keena subscribe ino sar oo kamid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo following-kan soo gudbino markana hadii aynu eegno warar soo baxay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu wado qorsho dalka ugu ceyrinaya ergayga midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Franciska Madiero ah madaxa ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM sidoo kale xogtaan helnay ayaa sheegaysa in Franciska Madiero loo ogaaday in xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha mudhiladkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo una ka hor yimid dalabyo ay xukuumadda Soomaaliya u dirtay AMISOM. Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday AMISOM ciidamo cusub oo loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga madaxtooyada Soomaaliya kadib isku daygii farmaajo kula wareegi rabay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Francisco ayaa la sheegay in dhagaha uu ka furayse dalabka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagoo ku raali gelinaya saaxiibkiisa siyaasadda farmaajo, waxaana taasi ka caraysiisay ra'iisul wasaare Roble oo hadda qorsheynaya in sargaalkan dalka laga eriyo. شركة قلاه وذا تشيقا قران الوسو قبا قبايه مغدشا ياقود بادي كاسو بحي واحا كاميدها إن عيدا ما كاترسان كوا AMISOM لغو حوشي عيدا ماذا تشوغا ماذا حتويدا الصوماليا ما دام قلاف حوغان وكادحي لابدا حفيس يغوص رئيس الدالكا قدهان داو ديال انتا ينكوس افميري اول كتكدا اونا يسين جنال كسرتا ميديا تاني كولان تيدن بنا بدقاليو سرتا ميديا.